السلام عليكم ويوسف شراء اسكو سو نقد وناكسن وامر كلا يفرصت كلا عصب ما انتنا وحا ان اذين ودا سكولرشيب كامل سكولرشيب يدو وعان سن دونيدا ماستر كارد فاونديشن سكولرشيب ماستر كارد سكولرشيب كايا سند كساسي يفرصت بدان عدد افريكان تا كونو الافريكا كاسو اي كبرانا يان هيرك كلا دواني جامعة دا ليفل كواد سيدا ليفل كلاواد ديكري ايو ماسترز ان وحا اينا aan wax ku baranayaan jaamacado badan oo ku kala yaala Afrika, Asia iyo Yurub. Masarko kale hadaan tusaale u soo qaadano ardaydu waxa ay fursad u helayaan inay ku kala bartaan jaamacadaha African Institute oo kale Arizona oo Mareykanka ama McGill oo Canada, aan Cape Town South Africa, Edinburgh UK, Gondor Ethiopia, jaamacadaha sodan bay ardaydu fursad u helayaan inay wax ka bartaan. Undergraduate ka sidoo kale sana jaamacado badan buu leeyahay heerka koowaad ee jaamacadda oo bari Afrika ku yaala qayb kale oo ana ay ku yaalaan wadamada sida UK iyo Canada oo kale. Fursadahan ayaa hadda bilowday runtii waxa la gaaray Google Scholarship oo sanad kasta markuu gabagabada yahay waxa furmay scholarship badan si ay ardaydu u xareeyaan waqtigaas kadibna ay sanad dugsiyeed ka soo socdo 2023 ay bilaabaan. Marka insha Allah fursadaha dhamaantood waan soo gudbin doonaa si aysan ku dhaafin, fadlan hubi inaad channelka subscribe tirahdid kambalelkana aad furatid. Isbuucan waxaan ku bilaabi doonaa masterka oo hor furmay. Waxa aanan maanta eegi doonaa scholarshipka koowaad oo ay bixinayso jaamacadda Arizona State University ee waddankaasi Mareykanka. Isbuuc soo socda insha Allah waxaan eegi doonaa jaamacadda Pretoria ee ku taalla South Africa. Wixii markaa ka dambeeyeen iyagan undergraduate-ka ayaan u soo gudbi doonaa oo iyagana fursado kale ay ka furmi doonaan haddii ilaahay idmo. Waa tahay scholarshipka aan maanta eegi doono waxaa la yiraahdaa Baobab Digital Innovation Scholarship. Scholarshipka ayaan waxa iska kaashanaya Mastercard Foundation iyo Arizona State University, kuwaas oo ay fursad siin doonaan 25 dhalinyaro Afrikaana oo master ka dhigan doona jaamacaddaas. Scholarshipku 2 sano ayuu soconayaa, waana waxyaabaha digitalka la xiriira. Haddii aan hoos nimaano, scholarshipku waxa uu available u yahay keliya dadka doonaya inay master iska dhigtaan kulliyadahan User Experience, Graphic Information Technology, Computer Science, IT, Learning Science, Digital Culture, Master of Business Administration. Todobada kulliyadood ayaa ay siinayaan ardayda oo ay bixinayaan. Todobada kulliyadood mid ka mid ah haddii aad xirfadeeda leedahay ama aad xiiseynaysid scholarshipkan waxaa xareyn kartaa oo master ah. Marka eligibility criteria yaa loo ogol yahay inay scholarshipkan xareeyaan? Scholarshipkan qofka xareynaya waa inuu horta kulliyadahaas rabo. 1, 2 waa inuu qofku uu academically qof dhisan yahay oo uu degree haysto ama English garanayo, laana waddan Mareykan uu tagayo English looga hadlo inuu ardayda la jaanqaadi karaya. Waa inuu ahaado, ta saddexaad, citizen African country inuu kasoo jeedo. Waa inay da'diisu tahay 18 iyo 35 u dhexayso application-ka deadline-ka intaan la gaarin. Waa inuu soo bandhigo leadership and service in the community, in their community. Communitygiisa dhexdiisa hogaamin iyo shaqooyin badan oo community u qabto waa inuu soo bandhigo. Qofka scholarshipkan xareynaya midda xigta waa inuu economically disadvantaged, financial circumstances, waa inay duruufo dhaqaale jiraan, waa qolyihii xaaladuhu jajaxeen. Dabcan waa inay uu jirto baahi dhaqaale uu qofkan u baahan yahay laga caawiyo. Ta xigta waa inuu undergraduate soo dhigtay ugu yaraan 4 sano. Tan xigtana waxa weeye waa inuusan graduate degree master's waa inuusan bilaabin ardaygu markaas sanadkaas oo kale uusan bilaabin oo uu kaliya degree haysto. Waa inuu qofku tegi karayo Phoenix, Arizona oo ah meesha jaamacadda Arizona ay ku taallo Mareykanka oo uu halkaas face to face casharada u dhigan karayo. Value-ga hadday aan u nimaano scholarshipkan qiimihiisa iyo waxyaabaha ardayga ka caawinayaan waxa weeye costiska ama dhaqaalaha kaga baxa fiisaha, courses-ka kaga baxa Ingiliishka iyo language testing, imtixaanka Ingiliishka hadduu galayo, GRE oo isna imtixaan kaloo caalami oo dadka jaacadaha galaya Mareykanka jaacadaha ku yaala badan ay ardayda weydiiyaan. Hadduu imtixaamadaas sida GRE-ga oo kale intuu galo lacag kaga baxda waa loo celinaya lacagta. Tikidka lagu tagay Mareykanka Phoenix iyo kasoo laabashadiisa, full tuition-kii, books-kii iyo wixii kaga baxayay, housing-kii oo deegaankii ah, haddii scholarship iyo conference-kii kale ka qayb galayana waa laga caawinayaa dhaqaale ahaan. Marka waa scholarship runtii aad u qiimo badan oo fursadahan waxa weeye aad bay u badan yihiin. Maba arag scholarship iyo dadka saa uga bixiya waxyaabaha maca kharashaadka gala luqadaha markay galayaan. 7 October buu xirmayaa scholarshipkan sida inii muuqata oo wax weeye waqti badan muusan harin, dhawaan buu furmay. Waa window yar, isku day markay inaad dhaqso qalinkii buu qaataan scholarshipkan xareystaan. Sida loo xareeyana hadda ayaan ina tusayaa oo ma aha wax adag. Haddii aan u nimaano xareyntiisa, laba qaab ayaa loo xareeyaa sida ay xaggan ku sheegeen. Inuu qofku halkan next ku sii dhufto oo toos
aan helo applicationka page-kiisii kaa buxbuuxiyey kadibna xareeya iyo haddii uu qofku for example internet access limited leeyahay oo internetkiisu fiicnayn oo kale in uu halkan ku dhufto oo uu download garaysto markuu xaggan ku dhuftana waxa u download garaysmaya word document wordkaasuu buxbuuxinayaa oo goortaa taa ku dhuftay aniga documentigaana ay soo download garaysmay 15 page ah sida xagga ka aragtaan kaas ayaa buxbuuxinaysaa kadibna waxa aad u diraysaa emailka xaggan ka muuqda scholarship.org haddii kale oo aad dee internetkaaguna fiican yahay toos baaba oran kartaa next markaad tiraahdeedna waa kana xaggana application formkana buxbuxinaysaa documentyadii wixii loo baahnaa baad diraysaa kadibna waxa weeye intaasba weeye wax aad u weyn ma aha blood form cusub oo la iska diiwaangelinaya maaha runtii waa simple marka aynu bal eegno su-aalaha xaggan lagu soo qoray qeybta koowaad oo kale de waa personal details aad bay muhiim u yihiin aad bay basiid u yihiin qof kasta dee intaa buxbuxin karaan genderkiisa iyo adresskiisa iyo phonekiisa iyo waxyaabahaas xaggaana marka su-aalaha dhabtaa ka bilaabanayaan householkaagu ma rural baa ma urban baa magaalo yar baa joogtaa mise magaalo weyn guriga yaa mas-uulka ah meeshan waxaa la rabaa in la ogaado socio economica qofka dhaqaalihiisa iyo waxaa la ogaanayaa bal duruuftiisa ma yahay qof dee waxaan u baahan oo faamiligiisa uusan waxbarashaiyo fursadaha ay dhaqaale aysan haysan basaboor ma leedahay baa lagu weydiinayaa do you currently have a bauba profile runtii su-aashan waa muhiim oo waxa weeye scholarshipkan waxa iska kaashanaya mastercard foundation laakiin foundationkan platformkan kale meesha ku dhex jira baobab la yidhaahdo marka haddii aadan baobab hore uma maqal aniguba maanan u maqal waxaad samaynaysaa baobab platform baa qoreysaa bagekan oo kala imanaysaa baobab platformkooda imanaysaa marka baobab platformkaagii markaad timaadid dabaabafbaven in our network waxa ay tahay baa akhrinaysaa haddii aad awoodid waa iska diiwaangelinaysaa waxay u egtahay ran dabcan platform dadka waxbarasho bilaasha lagu siiyo oo onlineka dadka wax lagu baro mastercard foundation baa iska leh marka isku day inta aadan warqadaha qorin inaad familiar la noqoto inaad fahantid waxa ay platformkani tahay iyo adeegyada ay bixiso haddii aad awoodid maca koorsiyo laba koorse a ka qaadatid marka taas waxay kaa caawinaysaa inaad fahantid structureka iyo scholarshipkani wuxuu yahay iyo waxa ay doonayaan inay runtii soo saaraan marka sidoo kale do you identify waxa dadka fursada gaarka la sii siinaya ay sii tixgelinayaan waxaa kamid a dumarka dadkan qaxootiga dadka gudaha ku barakacay iyo qof disability loo waxaweye ama curyaan maama si kale xaalada u haystaan marka haddii aad tahay haddii kaleba iyadana waa qeexaysaa if you are selected kadib video interview baa jiri doona november meelahaas oo ordada soo gudba laga qaadi doono marka kaasna inaniyadu ku haysid mastercard foundation haddii aad ahayd oo horey uga faa'iidaysatay waa dooranaysaa institutionka aad wax ka baratay bachelor's degreegii iyo baxgaan xogteeda gelinaysaa iyo tacliintaada jaamacadeed heerka ay tahay first choicekaad halkan dooranaysaa oo hadda kuliyadihii aan soo sharaxnay toddobadahaabaad choicekaaga koowaad gelinaysaa haddii choice labaad jirana xaggaana iyadana gelinaysaa waxa weye GRE iyo ingiliishku waa imtixaano adugu sida GMAT waa maqashin baan filayaa oo ardada jaamacadaha gelay badanaa la weydiiyey laakiin meeshan qasab maaha kuliyadaadana waa sii eegi kartaa arizona waad furi kartaa oo waxaad eegaysaa kuliyadda halkaa ka dooratay bal inay imtixaanadaas u baahan yihiin laakiin kole waxaada qasab ardayga la weydiinaya maaha laakiin waxaada qasab lagaa rabaa su-aalahan inaad ka jawaabtid waa essays baa jira oo aad qoreysa ilaa 3-4 su-aalood aad ka jawaabaysid su-aasha koowaad oo kale waxaweye edtechna runtii isna waa concept kale oo sida platformkan kasoo hadalnay inaad ogaatid edtech education technology baana loo soo gaayaan filayaa marka inaad xog ka haysa iyadana education technology africa ama waddankaaga ma jiraan organizationo si online dadka wax u bara oo tacliinta gudbiya oo bulshada caawiya leanna kuliyadahaasba waa kuliyada waxyaabaha technologyga la xiriira oo innovationka ah marka iyanaad xog ka haysid meesha ay africa ka marayso marka ay timaado online educationka iyo technologyga si aad hadhow marka waxaa lagu weydiiyey adigu eegaya waxaad ka ogtahay africa iyo edtech and arizona university why are you interested maxaa u xiiseynaysaa kuliyadan sida qaaska ah
skills-ka aad meesha ka baratana sideeba future-kaaga iyo career-kaaga iyo aspiration-kaaga u caawin doonaa 500 ilaa 700 konton erey ka qorba lagu yiri meeshaas marka adoo runtii eegaya in waxyaabaha edtech la xiriiray wadankaaga Afrika caqabadaha iyo sida ay aqoonta labada sano Mareykanka ay ku caawin doonteen aad uga hortimo uga u xalisid caqabadaha ama aad wax ugu soo kordhisid baad ku sharaxaysa meesha and talabaad waxa lagu yiri describe how your educational professional or personal experience inform your research and creative interest waxaad si balbalaarisa lagu yiri background-kaaga sida uu u caawiyo and first choice kaaga yaani background kaagu ma yahay background la xiriira waxa aan dooratay background kaagu ma yahay background la xiriira waxyaabaha ay doonayaan jaamacadani iyo scholarship kan and Mastercard Foundation iyo Baobabka ay doonayaan inay ku soo kordhiyaan qaarada wax isku xiran ma yihiin marka essay-yadu badanaa waa isku mid scholarship iyo badi waxa la rabaa inay isku xirtid waxyaabaha hore u soo bartay khibradaada shaqo khibradaada academic iyo fursadana hadda xareynaysid iyo kadib goorta aqoonta qaadatid say wax uga bedeliso shakhsi ahaan si uu bedelis adiga ku bedelis adiga iyo sida ay bulshada wax uga bedeli doonto tasaddexaad I envision a world where waxa aan envision garay ama aan sawirtay aw duun saasi saasa waxa la rabaa marka sentence kaina dhammaystirtid oo aad balbalaarisid oo aad ka sheekaysid dunida aad aragtid mustaqbalka bashinkaaga fursadaha iyo waxa weeye community-gaaga waxa sida ay noqon doonto maybe mustaqbalka marka meeshaana waxa future-ka la doonayo inaad eegtid bal sida aad aragtid inay xaaladda Soomaaliya noqonaysay bulshada iyo aqoonta iyo amniga waxa sidan inaad isku xirtid bal rabaa oo aad iyagana sidoo kale markasta 500 ilaa 700 konton area qortid and info additional information baliri qorlo bal konta eray hadii ay jiraan meeshan aanu waxaan jiraa dadba iska additional way ka tagay laakiin aanu waxaan kunti kurunti dhalinyaro kula taleenay meeshan aysan yareysan ee ay hadii ay luqad dheer ay garanayaan hadii ay koorsooyin online qaateen inaad buuxisaan oo aad gelisaan koorsadaasan qaatisaas ii caawisaas ee cilmi ugu soo kordhisay wixii halka ka bartay saasan bulshada uga faa'iideey luqadaasan garanayaan waxyaabo dheeriya dadka kale ka soo dhex saareysa marka hadii ay documents dheer iyo jiraan magaca documentiga baad qoraysa kadibna xagaana ku soo drop gareynaysa and letter of recommendation oo waxyaabaha la iska rabo resume wa and CV gi wa documents ka loo baahan yahay in aad gelisid meeshaan wa CV letter of recommendation waa hal xabo kale ma weyn marka qof inuu ku soo qoro warqad letter of recommendation magaceeda ay ilaaw marka si ku qoran official transcript maadaama dadka laga yaabo qaybtooda inay wali undergraduate ku jiraan waxaad soo gelin kartaa aan official transcript aan wali final ahayn laakiin adeena si koorsooyinka soo qaatay grade ka kaansatay optional way english ku hadii aad hadda haysatid gali hadii kale waa caadi lagu qasmi mayo maybe marka aad u soo gudubtid baad hadii la ku gali haysto gudbinaysa waa tahay portfolio meeshaan waxaa laga rabaa hadii aad haysid wax shaqooyin aad qabatay maadaama digital la xiriirta hadii aad u soo diristay hadii aad koorsooyin aad wartay inaad soo bandhigtid skills-kaaga iyo talent-kaaga aad tustid oo aad dadka la wadaagtid waa tahay marka checklist-kii waa kuwaana 1, 2, 3, 4, 5, 6 kuwaan baa gudbinaysaa tan kale waa optional kuwa kale laakiin hubi inaad gudbisid application form-ka serious u qaado essays-ka si fiican uga sheekee uga shaqee hadii aad form-ka isticmaalaysid sidoo kale waa kana form-kana waa intii aan hadda arko ku soo dhufanay baad buuxbuuxinaysaa waa kana personal details-kii su'aalihii waa kuwaana su'aalihii 4-taa hadda eegaynay markasta magacaaga ku qor dokumentiga aad gudbinaysid for example transcript aad gudbinaysid an official transcript ku qor recommendation qor iyo checklist u dambeeyay hadhowna agree aad tiraa hadalkaasna aad hadhow email-ka u dirtid marka mudanayaal iyo marwooyin waxaan filayaa intaas inay si fiican u sharaxday scholarship-kan wuxuu kale kaga duwan yahay scholarship-yada aan hore uga soo hadli jirnay oo kale scholarship-yada badan waxaan aragnay marka hore ardayga ku qasba inuu aqbalaad ka keeno jaamacadda uu ardaygu dhiganayo laakiin kan marka hore waxa aad sameynaysaa scholarship-kan xareynaysaa isaga marka aqbalaad ka heshid baa jaamacaddaadi la xiriireysaa iyagaana ka caawinaya runtii marka waxaad sameysaan xareeya aad buu sahlan yahay waxa way guul badan baa inii rajaynaya inaad ka soo dhex qaadaan insha Allah hadii ilaahay idmo waqti badan ma harin sa aragtaan isku day markay inaad labada isbuuc horeyad ka faa'iideystaan oo buuxisaan
wixii su'aalaha qabtaan insha allah qaybta commentska igu reeba waan idinka soo jawaabay hadii ilaahay idin ama social media igala soo xiriira. Sida aan markaas iraahdana, fadlan fursad ahaan si faafi oo la sii wadaag walaalaha is leedahay way ka faa'iideysan karayaan, ama kuliyadaha kor ku xisan wuxuu ka garanaya ama xisaynaya. Guul baa idin rajaynayaa. Please subscribe, share, like, kambaleelka furo, la sii wadaag walaalaha kale. Ilaa kulankan kan xigana waa yuusuf shiro idin leh, isma dhaafin. Assalaamu calaykum.